qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, madax dhaqameedyo iyo waxgarad kale oo kulan ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay guriga ku yaalla magaalada Hargeysa ee xukuumadda Soomaaliland dibadda uga saaraysa agoontii uu ka tegey guddoomiyihii hore ee baananka Soomaaliland marxuum Cabdiraxmaan Ducaale Daambir. Waxayna xildhibaanadan iyo waxgaradka kaleba iyagoo arrintaasi ku eedeeyey qaar ka mid ah wasiiradiisa, halkaas ay baaqyo dhaadheer uga direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. waxaana iyagu arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sidan: guriga ninkii qaranka Soomaaliland ka baxay ee qaranka Soomaaliland ay ku dhaaran jireen ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo agoontiisa ay Hargeysa ka weyso. arrinta ummaddu way ka gadootay. arrintaasi arrin laga dulqaadanayo maaha. xukuumadda waxaan leenahay arrinta ciddii kastee faraha kula jirtee sida ugu wanaagsan ee badbaadada dalka iyo ummaddu ay ku jirto ha ka yeesho, agoomahuna iyo guryuhuna keligood maaha. cabdiraxmaan oo nin qaran ahaa waxaanu leenahay guriga ka dul qaadan mayno. soomaalilayna dhegaheedu maqli kari maayaan. waa laga saaray agoontii. waxaanu leenahay haddaanu nahay waayeelka degmada Ceerigaabo agoonta faraha laga qaado. arrinta aanu ka hadlaynaa waxa weeye cabdiraxmaan Ducaale Daambir gurigii uu kaga dhintay agoonta ee uu siiyey ina Ibraahim Ciga, dabadeedna uu dhistay. waxaana soo gaadhay agoontii waa lagu weeraray. wixii maxamed ibraahim cigaal bixiyey oo ninkaa Soomaalilayn qaranka Soomaalilayn dhismaha u taagay siiyey, dabadeedna uu dhistay isagu, waxa maanta loo dul taagan yahay wixii ka badnaana u maqan yihiin taa garan mayno. waxaanu leenahay ragga madaxda ee Soomaalilayn ee dhinta ee caruur ka taga ma jeclin. kan keliya ka hadli mayne inay yani maaragtay in ubadkooda lagu tunto ma jeclinaan. dowladdu ee aqalka la sheegayee laleeyahay waa laga alaabtii baa laga qubayaa. waxaanu ka codsanaynaa inay faraha ka qaadaan. agoontii baa daaradda looga dhacayna cabdiraxmaan waa wax aan adduunyada ilaahiga la yaab leh. haddaba kuwa halkaa uga dhacay tuuguurida annagu madaxweynahaanu la hadlaynaa, dadka sharaf kale oo isaga weheliyeena waa la hadlayna. waxaanuna leenahay arrintaa ha laga waantoobo dib ha looga noqdo. cabdiraxmaan Ducaale Daambir maanaan filayn haweeney murwadiisii oo murwooyinka waaweyn ee Soomaaliland ka mid ah inay tidhaahdo waa lay afduubaday oo gurigiibaa laygu soo dhacay. waxaanu filaynay ma arrinkaa ha la daba. cidda hadda hawsha ka wada dabada waa cid manaxaana, waa cid xishood daran, waa cid lacag doonaysa. waxna lagu yidhi safaaradda xabashada laga karaynaya dee adeer oo la siinaya laga iibinaya, taasna dhiibi waalkiibaa xabashada siisay nadee looga daaya guryaha. waa ceeb weyaan 90% baa xabashadii la siiyey. markaa dowladda madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu arrintaas si degdega u galo, jawaabna laga siiyo 4-6 saacadood gudahood. maanta gabadhaa laga oohiyey uma dul qaadanayno. arrintaana si degdega waa in looga noqdaa. waa inaan dibna noogu soo noqonin. haddii ay laakiin dhacdo jawaab degdegaa la heli doonaa. islaantii cabdiraxmaan Ducaale Daambir maanta in la xuso xaq bay u lahaydee. mar haddii marxuumkii ka geeriyooday maanta lanyada koodbuur baa la fara lagaga qaadayaa. caqliga ma gelayso, caqliga salimka la geli mayso. dabaq yaa jira oo fooqiyaa oo waaweyn oo dhismo ku socdaan oo sida dadka hore u sheegeen guryana la iibsay, kuwaasay la mid tahay. haddii nin kasta wax soo qabtay ama wasiir ha ahaado ama madaxweynaha ahaadee la masaxo taariikhdiisa waxmaan loogu bedelo. qarankii wuxuu arayaa qar aan jirin oo aan taariikh lahayn. cabdullaahi xasan darwiish, somali cable tv, ceerigaabo.